kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kasto aad noola socotaan ku soo dhawaada barnaamijkan waan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo arrinta dacwada badda ee la xiriirta maxkamadda heeg taasi oo la filayo maalinta bari ah in la dhageysto laakiin warar kala duwan ay ka soo baxayaan ka hor inta aan dhageysigaasi dhagan sida aad maqlaysaan dowladda Kenya waxa ay soo saartay war rasmi ah oo sheegaya in ay gabi ahaanba isaga baxday dhageysiga dacwada barito la filayay in la dhageysto sida ay warbaahinta Kenya ku warantay dowladda Kenya ayaa waxa ay sabab uga dhigtay arintan in ay ka cabanayso in maxkamadda aysan si xaq ah ula dhaqmin Kenya iyo waliba in maxkamadda aysan doonaynin in ay tixgeliso codsiga Kenya ee ah in dib loo dhigo dhageysiga kiiska iyada oo sabab looga dhigayo fayraska xanuunka corona. Dowladda Kenya marar kala duwan ayay codsatay in kiiskan dib loogu dhigo. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya arrinta way ku kala aragti duwanaayeen, Soomaaliyana ma aysan rabin arrintaas iyada laakiin maxkamaddu dhowr jeer hore ayay Kenya sidii ay rabtay oo ahay dib u dhigida dhinaca dacwada u yeeshay laakiin markan waa ay diiday maxkamadda ICJ in ay gabi ahaanba arrintan dib u dhigto. Xeerlayaha guud ee waddanka Kenya Kihara Kariuki ayaa waxa uu go'aanka dowladda ama Kenya ee maxkamadda ICJ ay u gudbisay isbuuci la soo dhaafay xilli maalmo uun ay ka dhinayd bilaabidda dacwada iyo dhageysiga in la bilaabo waa sida uu sheegay Kihara oo ah xeerlayaha guud ee waddanka Kenya. Isagoo hadlayana waxa uu yiri Kenya waxay rajaynaysay in ay maxkamadda ku wargeliso in aysan ka qayb gelin dhageysiga kiiska ee bilaabanaya 15ka Maarso. Waxaa sidaasi lagu sheegay warqad uu xeerlayaha guud ee waddanka Kenya u diray maxkamadda ICJ. Talaabadan lama filaanka ayaa imaanaysa iyada oo maalinta berita ah loo ballansan yahay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay bilowdo dhageysiga dacwada muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale go'aanku ku soo beegmayaa xilli uu aad u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Waxaad ogeydeen muddooyinka u dambeeyay inuusan labada wadan xiriirkood wanaagsaneyn ayna gaartay heer la kala qaato safaaradaha oo safiirkii Soomaaliya ee waddanka Kenya fadhiyay Maxamed Axmed Nuur Tarsan loo yeeray halka sidoo kale safiirkii dowladda Kenya ee Muqdisho ee la soo iriyay oo dowladda Soomaaliya u sheegtay in waddankiisa tashi ugu laab. Qoraalka ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ka qaybgalka dhageysiga kiiska garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo dhalashadiisu ay Soomaali tahay ay ka mid tahay qodobada ay diiday dowladda Kenya kalsoonina aan lagu qabi karin dhexdhexaadnimada waa sida ay hadalka u dhigeen. Master Kariuki ayaa waxa uu ku dooday in kiiska dhanka Kenya uu inta badan gundhigiisu yahay waxyaabo ay qareenadu sharaxayaan iyaga oo tusaale adeegsanaya isla markaana aan taasi lagu samayn karin qaab maqal iyo muuqaal. Waa markii hore markii ay diideen in maqal iyo muuqaalka ay kaga qayb galaan. Kenya ayaa waxa ay ka cabanaysaa in dhageysiga loo qabto qaab maqal iyo muuqaala taasi oo Master Kariuki uu sheegay in aysan ku habboonayn in kiis sidan u culus gabi ahaanba lagu sameeyo ama lagu qaado hab maqal iyo muuqaal. Xeerlayaha guud ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoraalka uu maxkamadda u gudbiyay ku sheegay in Kenya ay qareenno cusub qoratay isla markaana kulamo aysan yeelanin maadaama uu jiro fayraska corona sidaas darteedna aysan Kenya diyaar u ahayn xilligan ama aysan si wanaagsan u diyaar garoobin kiiska. Dowladda Kenya ayaa waxay shaqada ka ceyrisay qareennadii uga qayb galay dhageysigii 2019kii waxayna ku dhaliishay tayada qaabkii ay dacwadooda u soo bandhigeen. Maxkamadda ayaa inta badan go'aanada ay gaarto marka ay go'aan gaarayso fulintooda waxay ku tashataa oo ay isku hadlaysa golaha amniga jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa kaasi oo sidii ay waxa ay rabaan ama qaabkii ay doonayeen arintaas inay u fusho ay iyaga kala tashadaan mar walbana ay tahay cidda ay iskaashiga iyo xaqiijinta qorshayaashaas ay tahay. Kenya ayaa iminka waxay xubin aan joogto ahayn ka tahay golaha amniga ee qaramada midoobay taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha ee dowladda Kenya muddo ay raadinaysay lana leeyahay fursad ayay u tahay xilligan marka la fiiriyo guud ahaan arrinta la xiriirta
qodobadaas iyo qodob kale oo ila lix qodob ayay dawladda Kenya ku doodeysa in aysan xilligan ugu diyaar garoobin suurtagal ah aysan u ahayn in ay ka qayb gasho waxaabaha iman kara oo ka iman kara keeskan ayay marka dad badan is weydiinayaan waxaan moodaa dadka Soomaaliyeed inay shucuurtoodu aad u kacsan tahay aadna moodaa dhamaantood meel walba ay joogaan in ay fikrado kala duwan oo la xiriiray arinta badda ay gudbin hayaan fariimo kala duwan ay baahinayaan waxaa jira dad badan oo Yurub iyo meelo kale oo uga yimid oo magaalada ku taalo maxkamada Heeg yimid kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan oo arintan ay wax ku ogaadaan mas'uuliyiin xeer federaal ah oo uu ka mid yahay xeerlaaliye hore ee dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir xeerlaaliyaha hadda jooga ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Yusuf Garad ayaa isaguna kamid iyo waliba mas'uuliyiin kale oo dawladda Soomaaliyeed muujinaya inay aad isugu diyaariyeen waxaana taagan guud ahaan waxyaabaha iman kara dawladda Kenya haday sidan kaga dhabayso maxkamaddu in ay dhici doonto bay u badan tahay dhageysiga maalinta bari ah sida marar badan ba dhacda in la sameyn doono in iyaga kiiskoodii horeeto ee 2019 Kenya wixii ay sheegtay uu meesha u ooli doono Soomaaliyana macluumaadkeeda la dhageysan doono kadib maadaama Kenya ka baxday in macluumaadka ay Soomaaliya horta la ay gudbisay waxyaabaha ay sheegto iyo waxyaabihii dhawaan ama markii horeeto ka gaagaabsamay oo ay doonayaan inay si toos uga jawaabaan iyo waliba Kenya oo diiday iyo dib u dhigidii mararka kala duwan iyo waxyaabahaas oo dhan iyagu adeegsanayeen in Soomaaliya ay fariin gudbiso fariintaas marka waxay noqon doontaa in ay ama maxkamaddu ay go'aan ka gaarto oo go'aankaasi uu noqdo ama dib loogu dhigayo arintan ama dawladda Kenya lagu qasbayo ama ba go'aan Soomaaliya lagu siinayo lagaga gaar waxa kale oo dhici karta maadaama oo horeyna maxkamadda ICJ ay Kenya uga sheeganeyso Kenya ay markii hore lahayd maxkamadan uma qalanto inay kiis ka qaado maantana hadana ay ku eedeeyeen inaysan cadaalad ahayn oo inay ka eexdaan Soomaaliya uga eexdaan ay ku eedeeyeen arinta lafteedu wax weyn bay u dhintay kiiska ee Kenya iyo doodoodii wax weyn bay u dhimeysa sababtu waxay tahay maxkamad caalami oo international ah oo maxkamadda ICJ ah in aad ku tilmaanto ama tilmaanta noocaas aad ka bixiso waa arin weyn oo eedayn weyn oo culus ah waxayna noqon doontaa mid ka mid ah waxyaabaha dhawaan Kenya lagu qabsan doono haddii ay timaado xitaa ee maxkamadda horteeda ee waxyaabaha uu codsanayay sidoo kale ta xeerlaaliyaha waddankeeyo wuxuu ahaa in uu maxkamadda inta uusan kiisku bilaaban ka hor maxkamadda la siiyo horteeda in uu 30 daqiiqo ugu yaraan uu ka jeediyo khudbad uu kaga waramayo xaaladda Kenya caqabadaha haysta iyo sida uu wax ka noqday laakiin maxkamaddu arintaas iyada ma ayna ka soo jawaabin waa sida dawladda Kenya ay sheegtay in arinta iyada ama qodobka kamida oo kamida qodobadii warqada ku qoraa aan looga soo jawaab kulli Kenya waxyaabo kala duwan ayay isu geysatay waxyaabahaasi kala duwanaa iyada ama dan ha u aragto dad badan ba waxay leeyihiin waxba meesha ku haynin bay aragtay dad kale taa waxay leeyihiin maya waxay doonayaan inay arinta sii xumeeyaan oo xaaladu ay sii socoto dadka qaar ba waxay leeyihiin maya Kenya waxay doonaysaa inay halka ciidamo geysan ay xoog ba meeshan ku haysato urur kala duwan laakiin waxa hubaal ah waa xaqiiqda kiiskan maxkamadda hor yaalo inta muuqata inay dawladda Soomaaliya ay gacan sarreyso ayaad mooda laakiin waan ka warsugaynaa kama dambeysta iyo halka ay wax ku soo gabagabobaan iyo dhulkan khayraadka badani ku jiro oo dawladda Soomaaliya gabi ahaanba sumcad weyn iyo guul weyn bay guud ahaan umada Soomaaliyeed iyo dadka hoggaanka hadda haya u noqon doonta hadii lagu guuleysto ee dadka qaar waxay leeyihiin dawladda Kenya waxa arintan warwareejinaysa inuu hoggaanka maanta jooga ka tago ayay doonaysa hadii hoggaanka maanta ka tago hoggaanka cusub ee yimaada way adag tahay in ay gorgortan kala galaan mid ka bedelan mid ka maanta yaala sababtoo ah 2014kii waxaa geeyay maxkamadda kiiskan Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyay oo xilligaas madaxweynaha Soomaaliya ahaa go'aankan maxkamaddu inay qaadi kartana waqtigaas iyada ahaa la gaar waxaas oo dhan marka aad fiiriso waxay noqonaysaa in nin Soomaali oo siyaasi ah oo arintaas iyada tanaasul ka muujin doono inuu san jiri doonin dad badan baa waxay leeyihiin dawladda Kenya ee ashuun bay ku adimaysaa oo meel khaldan bay wax ka eegtay toobin bay laf ku haysa laakiin bal waan arki doonaa halka ay gabi ahaan arrimahaasi ku dambeeyaan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.